محكمة ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay ku xukuntay askari hore u dilay qof shacab ah wariyahayaga ayaa Nuur Xirsi ayaa faahfaahinaysa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxay ku riday askari ka tirsan ciidamada kaasi oo qof shacab ah ku dilay degmada Balad Xaabaha gobolka Gado Umar Aadan Xuseen ayaa la soo xiray 5 bishii May sanadkii tagay kadib dil uu geystay Allah raxmadeey marxuum Abukar Saale Xareed Cado dilkaasi oo ka dhacay degmada Balad Xaabaha gobolka Gado 23kii Agoosto 2020 ayaa lagu soo wareejiyay xafiiska xirraalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi maxkamaddu ay ogolaatay in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuuga ahaan xafiiska xirraalinta ayaa baaritaan dheer kadib soo codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka hadaf leh xoogga dalka Umar Aadan Xuseen 7 Oktoobar sanadkii dhaafay xirraalinta ayaa ku dooday in Umar uu gabaad ka dhigtay maskiin isaga xameeshay mooto bajaaj isagoo sidoo kale carqaladeeyay iyo ciidamada amaanka Muumin Xuseen Cabdillaahi ku xigeenka xirraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo dil toogasho ah qareenada u doodaya eedaysan Umar ayaa codsaday in loo naxariisto Umar Aadan Xuseen oo ay ku kaliftay dilkaasi difaac uu kaga jiray ciidamo uu isfaham waag soo kala dhexgalay maxkamadda ciidamada oo kiiskani dhageysigii soo waday 6-dankii cishe ayna soo dhaafay ayaa ugu dambeyn maanta go'aamisay in dil toogasho lagu xukumo Umar Aadan Xuseen oo ah qisaastii marxuum Abukar Saale Xareed Cado sida uu sheegay dhinacyada dacwada gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun sanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cishe ah dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya u soo magacaawday safiir cusub oo bedelay kii hore uga howlgali jiray dalka dowladda UK ayaa Katie Foster u magacaawday in ay noqoto safiirka UK ee Soomaaliya Kati oo haysata abaalmarinta sare ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaan OBE waxay muddo ka soo shaqeynaysay qaybo kala duwan oo ka mid ah xukuumadda waddankaasi gaar ahaan waaxda horumarinta caalamiga ah Mrs. Kati waxay xilka la wareegi doontaa oo shaqadeeda ay si rasmi ah u bilaabaneysaa bisha Febraayo ee sanadkan waxay bedelaysaa Master Ben Fender oo ilaa 30kii Janaayo 2019 ahaa safiirka UK ee Soomaaliya. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kaasi oo ku aadanaa amaba go'aankaasi oo ku qotomay in wax huba aysan la geli karin dadka gudaha u galaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Turki. General Cabdi Ashkir Jaamac, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu mamnuucay hubka garoonka lala galo. Maareeyaha ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay cabasho markii hore ka maamul ahaan ay u gudbiyeen wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, taa oo keentay in garoonka laga mamnuuco in lala galo hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintaas iyada ah aniga yaa codsaday oo dowladda sare ka codsaday midaan codsanaynay in la joojiyo hubkaas garoonka lala soo gelayo oo arrinta iyadaana waxaa wareegta ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Ujeedkuna wuxuu yahay anagu garoonkan wuxuu loo yahay garoon caalami ah oo la mid ah garoomada kaleeto oo ka jira adduunka sida Afrika iyo dowladaha deriska lala ah. Waddankayagu amnigiisu yuusan 100% ahaanin, haddana waa inaan waxyaabo badan uga dayeynaa ama kala midnahay dadyooga kale adduunka ka jira iyo dowladaha garoomada leh. Sidoo kale ilaalooyin bay wataan mas-uuliyiinta sare oo dowladda, dhammaantood waxay la soo galaan hubkooda oo dhan garoonka. Ujeeddada hubka loo qaato waa in qofku uu amnigiisa ku sugtaa oo ammaankiisa uu ku sugtaa. Garoonka Aadan Cabdullena waa amni, wax amni darreed gudihiisa kama jirto oo keeni kara in uu qofku uga baqo in gudaha garoonka wax lagu yeelo. Marka sabab uu ula soo geli karo mas-uul uu ula soo geli karo hub garoonka dhexdiisa ma jirto. Markaad garoonka soo gashid waxaad arkaysaa noocyadii kala duwanaa oo hubka oo nooc walba ah oo garoonka dhex looban, waxayna noqotay mararka qaarkood markaan fiiriyo in lagu tartamo. Marka warqadda wareegtada ah oo ka soo baxday wasiirka amniga
aniga ayaa muddo dheer waxaan codsanayay in wareegto la soo saaro ku saabsan in hub alala soo gelin garoonka. dhinaca kale, wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya ayaa sheegtay in hubka haddii uu caadi ka noqdo uu dilmayo muuqaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho, maadaama garoonka hadda uu la jaanqaadayo garoomada caalamiga. durba go'aanka ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya waxaa su'aal geliyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwa oo sheegay in arrintaasi laga leeyahay dana siyaasadeed oo aysan ahayn mid lagu ilaalinayo bilicda muuqaalka garoonka diyaaradaha ee muqdisho, halka dadka qaar oo arrintaasi ka hadlayna ay qabaan in dowladdu ay ku saxan tahay. go'aankan ayaa ah mid ka turjumaya in muuqaal wanaagsan uu yeesho garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho sida garoomada caalamiga oo aan lagu arkin wax xuba, waana tallaabo dhanka horumarka loo qaaday sida dad badan ay aaminsan yihiin. ciidamada ammaanka ayaa maanta howlgallo amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga magaalada Jowhar, Cali Talya Cabdi. ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Shabeelle ayaa bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga magaalada. howlgalladan oo habeen iyo maalinba laga sameeyo magaalada Jowhar ayaa waxaa si wada jir ah u fuliya ciidamada booliska Hirshabeelle, kuwa nabadsugidda, iyo ciidamada booliska ee sida gaarka ah u tababaran ee Haram Cad. ciidamadan ayaa waxa ay baaritaano ka sameeyaan afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, waxaana inta badan howlgallada ay ka fuliyaan wadooyinka magaalada iyo meelaha ay u arkaan in amnigiisu aysan wanaagsanayn. ciidamada ayaa inta uu socday howlgalkan waxa ay ku soo qabqabteen dhallinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay hub iyo waxyaabaha qarxa. shalay oo ahayd 3 bishii Janaayo sanada 2020 ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen waxa uu warbixin ku saabsan amniga deegaanada Hirshabeelle uu ka dhageystay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey hay-adaha ammaanka Hirshabeelle ay ku soo qabqabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu sheegayo afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro. wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee warbixin la wadaagtay xubnaha golaha ayaa waxa ay runtii aad u faahfaahisay howlgallo guud oo laga sameeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. wasaaradda amniga ayaa waxay warbixinteeda hore ku sheegtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Jowhar. waxa ay sheegtay in howlgalladaas lagu soo qabqabtay rag lidi ku ah amniga magaalada, hay-adaha amniguna ay gacanta ku hayaan. sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay howlgallo baahsan oo laga sameeyey magaalada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Beledweyne, in iyaduna lagu soo qabqabtay rag lidi ku ah amniga, qaarkoodna ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. si kastaba howlgalladan ay habeenadan sameeyaan ciidamada booliska Hirshabeelle, kuwa nabadsugidda, iyo ciidamada booliska ee sida gaarka ah u tababaran ee Haram Cad ayaa waxa ay ku soo aadayaan xili lagu guda jiro u diyaargarowga doorashada sanatarada aqalka sare, iyadoona Jowhar ay ka mid tahay meelaha laga soo dooran doono xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle. Cali Talya Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. sida warkan magaalada Beledweyne oo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta waxa uu daha furay qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo dib u dayactir lagu sameeyey. dib u dayactirka lagu sameeyey qaybta ay diyaaraduhu ka ordaan ee loo yaqaano runwayga waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha, maareeyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si wada jir ugu hadlay dib u dayactirka lagu sameeyey qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. halka saakay waxaan u nimid garoonka Ugaas Khaliif airport ayaan halkan u nimid oo laga qabtay shaqada yaxtira oo muddo yar gaaban ka soconaysay oo islaqaan ka yimid shirkadaha diyaaradaha iyo maamulka garoonka iyo midka gobolka islaqaan ka yimid oo garoonka lagu dayactiraayey. kadib markii laga helay xoogaa xagga farsamada inay ka xumaatay dhabahu inuu xoogaa xumaaday ayaan u nimid oo la hagaajiyey si wanaagsan ayaa loo hagaajiyey. waxaan keenay jaay fara badan aan keenay, jaayga waa lagu fidiyey,
waa lagu labeeleeyey laybalkii la sameeyey marka shaqo fiicana laga qabtay awal marka xilliyada hore waxa ka samaysnaa godad xafaho dheer oo waaweyna ka samaysnaa godadkii waa la aasay laybalkiisu waa la simay si qurux badan oo aad u qurux badan loo sameeyey hawshaas muddo gaaban lagu soo qabtay marka waxaan u nabad marka halkan inuu gudoomiyuhu furo hawshaas muddo gaaban lagu qabtay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maareeyaha eerboorka nimanka ajensiga ama diyaaradaha ee ka dhoofa garoonkan wakiilada ka oo iska leh oo runtii qabtay shaqadan maalgelinta waxaanu ka reebnay canshuurta yaree laga qaado eerboorka ama diyaaradaha ama maxaankuura laga qaado oo laalafiiga iyo waxyaabaha la halmaala ayaanu u dhiibnay u idmanay inay uruuriyaan dadkana wax ugu qabtaan oo ay dhisaan eerboorka qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshan laga qabtay welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad mar labaad la garaaco ayaa u laaban waana sii wadaynaa haddii alla idmo in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno eerboorkan sidan hadda maanta u yahay inaan wax ku sii darno maaha ushanaaqus inaan isku dayeynaa haddii alla idmo waxaan rabaa nimankii maxaan ku iraahday eerboorkan ugaas khaliif nimanaa rehabilitation ku wadiy dayactiryar 2016 ilaa abtinow ciidaa lagu shubayey eerboorkan waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo un-ta ka qaata contract waxaan hubaa lacagta carada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacago ka soo harayso annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hortago oo aan daqarbo ku dhicin qofka in maalin walba kaxoogaa carraana loogu shubo carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna haddaba waa ku shubnay haddii carrana loogu shubayo haddaba annagaa ku shubanay carradan garaacanayna contributionaan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jirnaan ku hagaagsan guddoomiyaha isagoo sii hadlaya ayuu waxa uu baaqu diray hay-adaha iyo sidoo kale cid waliba oo gacan ka geysan karta dhismaha garoonka diyaaradaha ugaas khaliifa magaalada beledweyne waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo un-ta iyo donoriska in eerboorkan wax laga bedelo oo caradan laga daayo maalin walba lagu shubayo abdiwaxid maxamed aadan warbaahinta shabeelle beledweyne al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir iyadoo dhinaca kale sannad kadib al-shabaab ay soo bandhigeen raggii fuliyey weerarkii ka dhacay mandabay ee dalka kenya wariyaha iyaga xasan kaafi xaaji maxamed ayaa faahfaahinaya rag ku hubaysnaa bastoolada ayaa gelinkii dambe ee shalay degmada yaaqshiid ee gobolkani banaadir ku dilay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa canshuuraha qaada ee loo yaqaano milishiibiyada goobjoogayaal ayaa idaacadda shabeelle u sheegay in dilkaasi uu si gaar ah uga dhacay agagaarka suuqbacaad islamarkaasina sargaalka la toogtay xilli halkaasi uu ku sugnaa waxaana goobta ka baxsaday raggii dilkaasi ka dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliska soomaaliya ayaa daqiiqado kadib gaaray goobta dilka uu ka dhacay iyagoona soo qaaday meydka sargaalka ka tirsanaa ciidamada canshuuraha ee loo yaqaano milishiibiyada magaca sargaalkan ayaa waxaa lagu sheegay cali cadaani waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xilliga la dilayay aysan la socon wax ilaala ah sargaalkaasi mana jirto weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalka soomaaliya oo ku saabsan dilkaasi sidoo kale shalay ayay ahayd markii wiilal dhallinyaro ah lagu dilay isgoyska laba dhagax ee degmada warta nabadda ee gobolkani banaadir lama oga sababaha dilka raggaasi ka dambeeya
iyadoona muqdisho maalmihii ugu dambeeyay ay ku soo badanayeen dilalka qorsheysan dhinaca kale al-shabaab ayaa maanta war ay soo saareen waxa ay ku sheegteen mas'uuliyadda dilal shalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkani Banaadir waxana dhanka kale maanta ay soo saareen al-shabaab muqaal ragii fuliyay weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay sanad ka hor Mandabay ee dalka Kenya Taliska booliska galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay amaanka deegaanada maamulkaasi oo dhawaan lagu qabanayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada galmudug. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray. Taliska ciidamada booliska deegaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa bilaabay dardargelinta iyo kormeeritaanka xaqiijinta amniga deegaanada dowlad goboleedka galmudugga. Taliyaasha ciidamada kala duwan ee booliska ayaa kormeer ku tagay degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka booliska Galmudug Gaashaan la sare Qaliif Cabdulle Maalin iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Sharmaaka Cabdul Warsame ayaa waxa ay kormeereen saldhigyada magaalada Cabad Waaqe wqooyiga gobolka Galgaduud ee booliska si loogu kuurgalo howlaha ciidamada booliska ay hayaan. Magaalada Cabad Waaqe waxaa ka mid ah deegaanada inta badan ay ku soo noqnoqdaan dilalka aanooyinka qabiil salka ku haya waxaana muddooyinkii dambeeyay la xoojiyay amniga iyo ciidamada ka hawlgalaya. Taliyaashan ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka waxayna sidoo kale tirakoob iyo kormeer ku sameeyeen ciidamada sida guud u guuta waajibaadka qaran ee saaran ee ka hawlgala degmada Cabad Waaqe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Intay kormeerka ku jireen ayay sidoo kale tashadaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliska degmada Cabad Waaqe waxayna ku amreen inay si laba jibaaraan hawlgallada ay ka wadaan degmada Cabad Waaqe iyo nawaaxigeeda. Taliska ciidamada booliska deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale ta ballan qaaday inay xoojin doonaan ammaanka guud isla markaasna ay ka sii shaqeyn doonaan horumarka xasiloonida iyo sidoo kale ta deganaashaha degmada Cabad Waaqe waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiishan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kormeeraan degmooyin kale oo ka tirsan gobollada Midug iyo Galgaduud si ay ugu kuurgalaan howlaha ay hayaan ciidanka.